مسؤولين هرا uga tirsanaa xukuumadii madaxweyne Siraayo oo kala wasiiru dawlihi cadaaladda Khadar Axmed Deeriye wasiir ku-xigeenkii qorsheynta Axmed Aadan Ismaaciil Axmed Kayse iyo wasiir ku-xigeenkii caafimaadka Xasan Daahir Debeel ayaa iska xaadiriyay magaalada Muqdisho asayeeshe mas'uuliyiintaasi hore ilaa hadda ma cadda sababta rasmiga ee halkaasi u tageen haddaba xukuumadda Soomaaliland ayaa arrintaasi ka hadashay wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Deeriye ayaa arrintaasi ka hadlay arrintaasi waa inama waa iska shaqadoon horena waa taan idinku sheegayo waxa ku dambeyn doonaa in hal na saamaxo iyagoo soo socdo soo yaacayo codsi saamaxeed muxuu ahaa cod fi cafis muxuu ahaa dalbanaya ayaynu arki doonaa bari ah marka wax lalay anu lama yaabin niman arsaaqad meel walba way taalaa dalkana inay taalaa nabadgelyo qaraxa dharaar walba ka dhacaya waynu ogsoonahay tagi maayaan kismaayo bahashi toona waa xamar waxay tagaan xamar qarax baa yaala marka inay dalkooga imaansadaan bay ahay inay muxuu ahaaye arsaaqadu halkan ay taalaa ka sugaan bay ahay shalay wasiir raayeen intaasoo sanadood bay ahaayeen inay dharaarba dabayshu meel u qaato maaha rag waaweyn oo aan u haystay inay mudakar yihiin bay weeyay ragaasi sheesha bari waxaad arki doontaan iyagoo leh war halna saamax madaxweynuhu cafisa noo fudiyo in muddo imika gobolka Awdal dhalinyaro ayaad ku xidhxidheen oo ilaa hadda xidhan dhalinyaradaas maxaad u xidheen dhalinyaradu kulliidee wasaaradda arrimaha guduhu wixii dee isku daya fowdo waa xidhayna nimadu maaha waa ogeydeen oo ka wada hadli mayno wixii ay sameeyeen waxay ku hadleen waxaad ogtihiin baad idinkuna weydiisaan annaga marka waa xidhan yihiin afarina baanu xidhnay waa la eegayaa dee bal wixii dambi ay yeeshaan Badri Koosar Maxamuud telefishinka Ariel Hargeysa.